madaxweynaha maamul goboleedka koonfur galbeed cabdi casiis laftigreen ayaa waxa uu magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay ku qaabilay wafdi uu hoggaaminayo danjira aadan kulle jm kinga oo ah gudoomiyaha guddi hoosaadka wakiilada joogtada ah ee midowga afrika ee arrimaha qaxootiga kulankani ayaa waxa qayb ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada la taliyaasha madaxweynaha iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada waxaana diiradda lagu saaray kulanka intii uu socday arrimaha barakacyaasha amniga guud ee deegaanada koonfur galbeed iyo sidii wax looga qaban lahaa dadka ay saameysay abaarta ba'an ee ku dhufatay guud ahaan dalka soomaaliya danjiraha ayaa waxa uu sidoo kale macaawino loogu talagalay dadka barakacyaasha sidii wax loogu qaban lahaa ku wareejiyay wasiirka gargaarka iyo guddoomiyaha degmada baydhabo waxauna ballan qaaday in uu garab istaagi doono dadka reer koonfur galbeed sidii ay wax uga qaban lahaayeen abaarta ba'an ee ku dhufatay deegaanadaasina uu ka qayb qaadan doono kulanka kadib waxaa warbaahinta uga warbixiyay agaasimaha warfaafinta koonfur galbeed waxau xarunta madaxtooyada ee dowladda koonfur galbeed uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay danjire adukina g m king oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka wakiilka joogtada ee midooda afrika ee arrimaha qaxootiga sidoo kale arrimaha barakacyaasha wafdigan oo maanta soo gaaray magaalada baydhabo waxay kulan muhiim ah ay la qaateen madaxweynaha dowladda koonfur galbeed iyo qaar ka tirsan xubnaha golaha wasiirada oo qayb ka ahaayeen shirka iyo sidoo kale la taliyaasha madaxtooyada agaasimihii guud ee madaxtooyada dowladda koonfur galbeed waxaa kulanka diiradda lagu saaray oo lagu hadlay oo lagu gorfeeyey xaaladda guud ee amniga iyo sidoo kale xaaladda abaaraha wuxuu madaxweyne cabdi casiis xasan maxamed laftigareen oo ah madaxweynaha dowladda koonfur galbeed uu warbixin guud ah ka siiyey wafdigan xaaladda rasmiga ee ka jirta deegaanada koonfur galbeed gaar ahaan xaaladda abaaraha iyadoo warbixinta uu siiyey madaxweyne cabdi casiis ambasador adukina g m king uu runtii bogaadiyey sida wanaagsan ee loogu soo dhaweeyey magaalada baydhabo uuna warbixin rasmi ah ka helay dowladda koonfur galbeed gaar ahaan xaaladda abaaraha isla markaana maanta uu runtii gaarsiin doono dadka ee barakacyaasha ee soo saameysay ku sugan magaalada baydhabo oo ah caasimadii kumeelgaarka gurmad deg deg ah oo runtii ay usoo garatay midooda afrika sidoo kale wuxuu warbixinta guud ahaan uu madaxweynaha uu ku dareen ay ahayd xaaladda amniga in howlgallo ay socdaan lana dardargelin doono howlgallada socdo sidoo kalena uu bogaadiyey ambasador adukinle oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka midooda afrika xaaladda abaaraha iyo sidoo kale barakacyaasha guud ahaan afrika wuxuu sidoo kale ballanqaaday in amniga koonfur galbeed iyo howlgallada socda uu asagana garab istaag ee midooda afrika ay naga muujin doonto ayna runtii dardargelin doonaan kaalin libaax leh ay ka qaadan doonaan howlaha amniga ee ka socda deegaanada koonfur galbeed wuxuuna bogaadiyey in shaqo wanaagsan ay ka socoto sida gurmadka abaaraha runtii wasaaradda arrimaha gargaarka ay shaqadii wanaagsaneed ay qabatay iyo guddigii abaaraha iyo sidoo kale wasaaradda amniga shaqada dardargelinta leh ee qabatay ee in howlgallo muhiim ah laga fuliyo deegaanada koonfur galbeed mareen cali nuur maariza c b a t v muqdisho